ليهيغ waa kuwana ee horta aqalka sare sidee loo doortaa midda labaad waxaa waaye waa dood dadweyne oo lagu dhiirigelinayo inay doorashooyin nabad ah ka dhacaan dalka waxaana lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyo dadkaba sidaa ognahayna mar walba waxaa la doorasho qof iyo coda baa hirgalaysa mar walbona dib loo dhigo dood wadaagan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana ka qayb galay dhallinyaro odayaal khubaro wax badan ka yaqaano doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka isla markaana oo doorasaya sida ay u dhici karta doorashooyinka inagu soo aadan khubaradii ka qayb galay kulankan oo su'aalo la weydiiyey ayaa jawaabo kala duwan siiyey dhallinyaradii kulankan goobjooga ka ahayd oo ahaa sida haweenka iyo dhallinyarada ay ugu qayb qaadan karaan doorashooyinka dalka ka socda aniga qodobka iigu muhiimsan marka waxa weeyaan doorashooyinka ama ha lagu heshiiya ama ma garanaysaa khibradihii hore ha la isticmaale doorashooyin nabad ah oo aan shido keenin oo waddanka inay isu sii dhoweeyaan mooyaane aan sii kala fogeyn ayaan aaminsanahay qaabka ku dhici lahaa inaan ka hadalno waxay la tahay doorashada marka la qabanayo dabcan haddii 4.5 ay ku dhisan tahay qabaa'ilkii waxay degan yihiin deegaanadii dalka oo dhan ayay degan yihiin waxaa khasab ah in state-ka ay degan yihiin ay ka soo galaan xildhibaano loo qoonteeyey ilaa waa la qaybsaday xildhibaanada qabiil walba waxaa la siiyey 1 iyo 6 xildhibaan aqalka hoose qolyaha 0.5-ka la yirina waxaa la siiyey 1 iyo 30 raaga xasan cumar warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya